qaadiyaan ku soo dhawaadaan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay hadal hankii ugu weynayd ayaa iminka waxaa soo baxaysa in xildhibaana ka tirsan federaalka Soomaaliya isla markaasina ku heyb ah kuwa ilaalada laga qaadayo madaxweyne farmaajo uu amray ayaa afka furtay si kastaba ha ahaatee xiisadda ciidamada looga qaadayo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya ayaa iminka cirka isku shareebtay waxaana macquul ah inuu mucaarad aada u xoogan kala kulmo madaxweyne farmaajo iyo taliyaha odawaa uu soo amray si kastaba ahaatee xildhibaankii ugu horreeya oo iminka kasoo hadlay afkana furtay isla markaasina u digay dowladda federaalka Soomaaliya uu yidhi haddii ciidamada ilaalada aad ka qaadaan madaxdii hore ogaaduuri in ciidamo gooni ah oo qabiilaysan la samayn doono isla markaasina laysku waardayn doono ciidamadaasina jiggooyo aan loo samayn doonin tusaale haddii ciidanka madaxweynaha aad ka qaadataan ciidan beeshiisa ha uu samaysto ayagoo magaalada muqdisho dhex maraya haddii jidgooyo ay ciidamada qaranka u sameeyaan inaysan aqbali doonin halkaasina rooda laysku saari doono xildhibaan axmed macalin faqi ayaa afka soo furtay isla markaasina weerar cad kusoo qaaday madaxda iminka talada haysa xildhibaan baarlamaanka ayaa ka hadlay warqad soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya taas oo lagu amray ciidanka dowladda gaar ahaan kuwa militariga ee haatan ilaalada u ah madaxdii hore ee dalka inay dib ugu soo noqdaan xarumahooda isla markaasina ay kasoo wada faaruqaan waardiyaha ay waardiynayaan madaxdii hore master fiqi ayaa sheegay in warqadaasi laga leeyahay dano gaar ah isla markaasina taliyaha ku saxiixan lagu qasbay sida uu hadalka u dhigay isla markaasina ay ahayn mid fikirdiisa ah si kastaba ha ahaatee taliya odawaa ayaa lagu qasbay inuu amarkaasi soo saaro sidoo kale wuxuu ka digayaa isku dhac ka dhalan kara haddii ilaalada laga qaado madaxweynayaashii hore ee dalka soomaaliya isagoo sheegay in taasi albaabada u furayso in ciidamo gaar ah ay samaystaan kuwaasi oo aysan jidgooyo u dhigan karin ayuu yiri ciidanka dowladda federaalka soomaaliya oo uu tilmaamay in hadda loo adeegsado arrimo siyaasadeed ayuu yiri haddaba xildhibaanka ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ama sida gacanta oo bartiisa facebook ugu soo qoray waxaan akhriyay warqad ciidan oo baraha bulshada isla markii lasoo saaray lagu faafiyey taasoo u muuqata mid barobagando ah oo daandaansi looga gol leeyahay madaxdii hore isla markaasina madaxdii hore lagu daandaansanayo taliyaha warqadda ku saxiixan waa nin la qasbayo ayuu yiri u malaymaayo in lagala tashtay ama uu wax talo ah ku lahaa ciidamada shaqada leexsan loogu diray galmudug iyo gedo ama uu talo ku leeyahay ciidamada la heeb soocayo ee madaxtooyada laga bedelay ama ciidanka 2000 ka badan ee shaqada iyo ujeedooyinka leexsan uu madaxweyne farmaajo ka leeyahay ee uu ku magacaabay ilaaladiisa isla markaasina kuwaasni ma aha miya kuwa leexsan haddii warqadani ujeedka laga leeyahay ay tahay in madaxweynayaashii hore ilaalada 100 ka yar laga qaado iyadoo madaxweyne farmaajo rabo inuu isku ilaaliyo 2000 loona kooxaha argagixisada ama unugyada qarsoon ee shirqoolada in ay weeraraan madaxdii hore ee halkaasi ku qaarijiyaan taasi waa qorsho fashilmay ayuu yiri eeyaan la isku daalin hana la ogaadouri in albaabada u furayso in ciidamo gaar ahay oo ilaalo ah la samaysan doono kuwaasi oo aysan jidgooyo u dhigan karin oo yiri ciidamadii beelaysan ee eritriya soo tababartay taasoo ula jeedo ciidamadii 5,000 ahaa ee madaxweyne farmaajo loogu soo tababaray eritriya isla markaasina la yiri waa ciidamo qabiilaysan oo si gaar u waardiyey doono madaxweyne farmaajo haddii taliyuhu uu awood leeyahay oo ciidamada xoogga dalka soomaaliya uu taliyo oo shaqo qaran ciidamada qabto u baahan yahay ha soo celiyo kuwa gedo shaqaaqada ka wada ama galmudug ama galmudug baagamoodada ku ah ama kuwa farmaajo isku heb yihiin ee 2000 ka badan wixii intaasi ka soo hara waa beegsi gaar ah oo aan loo dulqaadan doonin uu yidhi haddii arrintaasi dhacdo si kastaba ha ahaatee master fiqi ayaa hadalkiisa u eg mid digniin ah isla markaasina u dirayo madaxda dalka hayso ee madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre si kastaba ha ahaatee guuxani ayaa iminka soo baxayo idaacadaha magaalada muqdisho waxaa laga wareysanayaa madax hore ama saraakiil hore ee xilal soo kala qabatay isla markaasina sheegaya haddii arrintaasi ugu dambeyn waqtiga loo qabtay looga wada qaaday ilaalada madaxdii hore halkaasi ka dhalan doonto dagaal sokeeya dhinaca kale dilal maanta ka dhacay magaalada muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxday arrintaasi kooxo hubaysan ayaa duhurnimadii maanta xaafadda sanca ee degmada kaaraan waxa ay gaadmo ku dileen 2 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya isla markaasina aan la ogeyn ciidamadaasi dadkii dilay goobjoogayaal ayaa ku waramaya in kooxaha hubaysan ay toogteen 2 askari oo la sheegay in xilligaasi wateen 2 qoray waxaana dilka kadib goobtaasi ka baxsaday raggii dilka fuliyay isla markaasina aan heybtooda la garanaynin ciidamada ka tirsan booliiska dowladda soomaaliya ayaa soo gaaray goobta uu dilka uu ka dhacay waxa ayna ciidamada booliiska halkaasi
ka qaadeen meydadka labada askari ee goobtaasi lagu dilay. Dilalka loo geysanayo ciidamada hubeysan ayaa aad ugu yaraa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in askartaani maanta xilliga la dilay aysan feejignaan lahayn, isla markaasina halkaasi lagu dilay. Si kastaba ahaatee, xiisadaasi ayaa iminka cirka isku sii shareertay oo iminka lagu raad joogaa dadkii dilkaasi geystay. Dhinaca kale, Al-Sisi oo farmaajo ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo Masar iyo Itoobiya, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Sisi ayaa dhiggiisa Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Al-Sisi ayaa qoraal uu axaddii soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu kala shaqeeyo xal u helista arrinta biyo xireenka ee ay haatan isku hayaan labada dal. Warqadan lasoo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa keenay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee arrimaha Afrika Abuubakar Xifni Maxamuud ayaa yidhi. Kaaliyaha oo wareysi gaara siiyey idaacadda goobjoog ayaa sheegay in xukuumadda Qaahira ay rajo weyn ka qabto inuu madaxweyne Farmaajo xalin karo xiisadda u dhexeysa wadamada Itoobiya iyo Masar isaga oo ka faa'iidaysanaya saaxiibtinimada labada dhinac. Ayuu yidhi, Soomaaliya waa dal muhiim ah, siyaasad iyo miisaan leh xiriir fiicanna la leh, wuri labada dhinac, waxaana hubaa in madaxweyne Farmaajo oo ka faa'iidaysanayo xiriirkaasi saaxiibtinimo ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu xal u helista biyo xireenka qayb ka mid ah ama ka noqon kara Masar, lana raac wuxuu yidhi Masar na saacidi karo, ayuu yidhi Abuubakar Xifni Maxamuud. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday kaaliyaha ahmiyadda uu wabiga Niil ku leeyahay Masar, isagoo carabka ku dhuftay in la'aantiisba ay sababi karto wuri shaqo la'aan baahsan iyo nolol xumo. Wabiga Niil waxaa ku tiirsan, uu yiri, biyo ahaan 97% dadka Masar, dalkeena ma jira wuri Niil la'aantiisa waa amni qaran, haddii dhibaato soo gaarto, ayuu yiri, waxaa shaqo la'aan noqon doona wuri 4 milyan oo qof. Intaa kalena biyo la'aan iyo haraad ayuu sii raaciyey Abuubakar Xifni. Masar iyo Itoobiya ayaa in muddo ah isku hayo arrinta biyo xireenka ee wabiga Niil, iyadoona ay fashilmeen wadahadallo lagu dhexdhexaadin lahaa labada dal. Si kastaba ha ahaatee, iminka ayuu doonayaa madaxweynaha Masar in madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi kala dhexaadiyo. Dhinaca kale, isla hadalka Farmaajo ayaan ku jirnaa madaxweyne Farmaajo oo baajiyey kulan uu la lahaa wakiilada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa shalay baajiyey kulan la qorsheynayay inuu la yeesho qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helayno, kulankaasi madaxweynaha la yeeshay waxaa wakiilada beesha caalamka ay xilli dambe la baajiyey madaxweyne Farmaajo, ayaana la sheegay inuu codsaday inuu kulankaasi dib u dhigo. Kulanka baaqday oo la filayay in madaxweyne Farmaajo uu la qaato wakiilada beesha caalamka ayaa looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ciidamada dowladda geeska gobolka, iyo gado iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar. Madaxtooyada ayaa weli si rasmi ah u shaacin sababta kulankaasi looga baajiyey, iyo xilliga la qaban doono wakiilada beesha caalamka ayaana la sheegay in madaxweynaha ku cadaadinayaan in doorashada xilligeedii dhacdo xalna laga gaaro xiisadda siyaasadeed. Ayuu yiri, beesha caalamka ayaa la sheegay in ay aysan ku qanacsanayn habka dowladda ay wax u waddo ama wax u qabanayso ee doorashada soo socota laga filayo dalka inay ka dhacdo 2021-ka. Waxaa sidoo kale beesha caalamka dowladda ku eedeyneysa in ay xaliso xiisadda Jubbaland, isla markaasina cirka isku shareertay. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa iminka ka baxsaday in arrintaasi lagala hadlo, laakiin waa loo fadhiyaa beesha caalamka oo waxa ay sugaysaa inay mar kale la fadhiisato. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Faroole Axmed Madoobe, aqoonsi uguma baahno dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo. Faroole, madaxweynihii hore Puntland oo afka furtay, isla markaasina sheegay haatan senatarna ka ah ka tirsan aqalka sare ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa warbaahinta isagoo ugu waramayay gudaha magaalada Garowe ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Gedo. Ayuu yiri, Cabdiraxmaan Faroole ayaa marka hore eedeyn u jeediyey dowladda dhexe, wuxuuna sheegay inay ku xadgudubtay nidaamka federaalka sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay faragelin ku hayso arrimaha gaarka ah ee dowladda goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland. Ayuu yiri, senator Faroole ayaa sidoo kale madaxda dowladda ka dalbaday inay si degdeg ah ciidamada ugu soo saaraan gobolka Gedo si loo qaboojiyo xiisadda ka jirta gobolkaasi.
dhinaca kale wuxuu carabka ku dhuftay in axmed madobe uusan aqoonsi uga baahnayn dowladda isla markaasina uu aqoonsan yahay dastuurka jubbaland axmed madobe aqoonsi uguma baahna dowladda federaalka waxaa aqoonsan ayuuri dastuurka dowlad goboleedyada jubbaland dowladda federaalka soomaaliya iyada oo ay faragelin ku hayso uu yiri maamulkaasi ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka puntland senator cabdiraxmaan faroore isla markaasina aad u naqdiya dowladda federaalka soomaaliya maadaama puntland iyo dowladda ay isku dhacsan yihiin hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay sii xoogaysanayaan xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda soomaaliya ay geysay gobolka gedo iyo kuwa jubbaland oo dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid ah magaalada beledxaabo ee gobolkaasi islamarkaasina xad la ah dalkaasi kenya si kastaba ha ahaatee xiisadani ayaa iminka cirkis kusii shareertay islamarkaasina beesha caalamka naftigeeda ayay kala hadli rabeen ciidamadaasi halkaasi jooga in lasoo celiyo islamarkaasina la kala tuuro si kastaba ha ahaatee puntland ayaa iminka weli ku dhegan xalan loo helin in ay arrintooda wada fadhiistaan dowladda federaalka soomaaliya iyo puntland jubbaland ayaa waxaa garab weyn ay ka haysataa maamulka puntland saciiddan iyo dhammaan siyaasiyiinta reer puntland in ay halkaasi difaac u yihiin haddii aysan puntland difaac u ahaan lahayn ayaa wararka qaar lagu sheegayaa jubbaland mar hore ayay isdhiibi lahayn islamarkaasina madaxweyne madobe wuxuu oran lahaa doorasho kale oo dowladdan waddo ha la qabto si kastaba ahaatee qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socdo fadlan.